muddo 4 bilood ah ay wadeen baarid dheer kadib waxa ay markan ardayda qaybta maamulka mashruucda ee kulliyadda maamulka iyo maareynta soo bandhigeen xogii ka soo baxay cilmi baaris halka ku haysa waxyaabaha ay aalaaba mashruucda laga fuliyo gobolka awdal ka fuli laayihiin iyo caqabadaha kale ee ku xeeran madaxda heerarka kala duwan ee jaamacadda Cumuud ayaana madashaasi habeenimadii xalay goobjo ka aha badan ayaa la soo qabtay taas oo muddo badan lagu qaadatay muddada badan ayna u qaadatay sida ay ardaydu uga qayb galeen waxa weeyaan isku duubni iyo wadi isku fikir iyo waliba ma garanaysaa fikirka si oo soo kordha lawada disgreenay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee alaabaha mashruucyada ka fuliya gobolka awdal waxaana ay tilmaameen in cilmi baadhistani ahmiyad gaar ah ugu leedahay madaxda jaamacadda Cumuud oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay carabka ku dhufteen sida qoraha badan soo bandhigeen waa tallaabo muhiim ah waa tallaabooyinka Cumuud ugu horeeya ee ah methodology laydin baray in idinkuna aad ku isticmaashaan exactly sawir asaskareen lahaydeen ama qiimeyn lahaydeen wixii jira ama wixii barbarkiina ka socda ama agaad joogtaan ka socda waxaa samaysa kan go'aanka waa oo hadafkeega ku jiray inaanu bulshada wax ku soo celinno oo bulshada ka qayb noqono awal waxaan ku soo celinaynaa inagoo qof qof socona qofku baa keliya shaqo tagi jiray laakiin inagoo joogna kulliyaddeenii inaa wax qabanno bulshada ku soo celinaa suudaan taasaa ka mid ah waa dhibaatooyin dhamaystiran gudoomiye marka waxaan rajaynayaa inaan waxaanu baahanahay inaan qabsanno waxa karnaan jaamacadda ay la kaashanay hadii la hayaa waxaan balan qaadanayaa inaan dadkayaga ka soo doono intaan nool nahay aad ugu mahadnaqayaa diinka business-ka iyo ardayda business-ka shaqada weyn ay qabteen aad iyo aad ugu qorab badan si kastaba ahaatee ardaydan ayaa waxaa u qorsheysan in cilmi baadhistan ay dhowaan daabacaad ku sameeyaan isla markaana waxa ay ku hanwan yihiin inay wax badan ka tari doonto habsami u qabsoomidda mashaariicda ka hirgalaya guud ahaan dalka Soomaaliland Cabdulla Cali Yuusuf